صبحي عاد عيد هرا أما ساعة ودار النهارين وسي صبحي عاد عيد هرا أما ساعة ودار النهارين قولين هردو هلو ذي دنتا قولين هردو هلو ذي دنتا سيداد كوهشان قولين هردو هلو ذي دنتا قولين هردو هلو ذي دنتا هداونا زبراها kontuucan oo wanaagsan dhageystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood naga maqlaysaan dhageystayaal subax wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeenii subax wanaagsan wadahana kulaad kala socotaan radio hargeysa codka jamhuuriyadda soomaaliland qormooyinka aad ku maqli doontaan dhageystayaal subaxan saaka iyo barnaamijkeena waxaa ka mid ah xidhiidhka ka dhexeeya dadka kala diimaha ah ee ku nool dhulalka islaamka arrinka ugu badan ee ay dadku ku geli doonaan jannada maalinta qiyaame maxaa sabab u ah xanuunada nafsiga ee ka jiray ilaa haddana ka jira qaaradda yurub waxaan sidoo kale dhageystayaalaan ka maqlan doonin barnaamijkeenan dhankii maqalka suugaantaan idinku tala galnay subaxan saaka aynu soo qabanno qormada koowaad iyo barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan xidhiidhka ka dhexeeya dadka kala diimaha ah ee ku nool dhulalka islaamka waa kan saleebaan cali oo murtan inoo faahfaahin doona المقساسي بوغيسا المواعظ والاعتبار وحاو كاكو رمي حريرك ادحي يددك كالديمه اه اي كوضا دقن دولك اسلامك غارها سيدا قولكستا او اركيسي اما علم عامشي قوبها عبادتا اي قولادا كالي وحاو شيغي ان علي بن سليمان ابن عباس او اها اميركي مصر تضوب قول افريا سغاشنكي ميلادiga اها او امر كبحيي ان لبربوريو كيني سادا مذهبتا ارتردقسك اي مريم او كتالي مغالادا قدس burburiyay kaniisada ku yaala Qustantin laakiin markii xukunka dawladda Islaamka laga qaaday Muuse bin Ciise ibn Abbas sanadkii 799kii ayaa la soo saaray amar dadka Kristanka ah u ogolaanaya in ay dhisan karaan kaniisadii uu Cali burburiyay culimada shariicada Islaamka ayaa iyaguna xilligaas aad u difaacay dib u dhiska kaniisadahaas hore loo burburiyay iyaga oo sheegaya in aanay diinta Islaamku ogolayn in la burburiyo goobaha cibaadada waxa ay marag soo qaateen markii sanadkii 644-kii dhalashadii Ciise kadib uu amirkii muuminiinta Umar bin Khattab ballan kula galay dadkii deganaa magaalada Qudus oo ay muslimiintu qabsatay in nafahooda maalkooda iyo mucatabyadooda iyo kiniisadahoodu waa ammaan yihiin oo aanay muslimiintu waxyeeli doonin inkasta oo hoggaamiyashii dagaalka mucatableyda ee ay kristanku ku soo qaadeen muslimiintu ay khasaare badan u geysteen masaajidada iyo goobaha xurmada leh ee ay muslimiintu qabsadeen meelo badan oo ay gubeen haddana marar dambe oo kaleba waxa dunida soo maray hoggaamiyaal diimeed oo kristan ahaa oo ka qayb qaatay ama amray dhismaha masaajid sidoo kalena amir ku bixiyay in aan wax la yeelin masaajidada ku yaala dhulka ay qabsadeen markalena asxaabigii weynay Khalid bin Walid ayaa ciidamadii uu hoggaaminayay waxay qabsadeen Dimashq oo hadda ah caasimadda waddankaasi Suuriya waxa uu qoray warqad uu dadkii dhulka deganaa ugu ballan qaaday in dhigooda maalkooda iyo kaniisada hoduba ay amaan yihiin waxa isaguna isla jidkaas maray hoggaamiyihii muslimiinta Umar bin Abdul Aziz oo mar uu warqad u qoray mid ka mid ah mas'uuliyiintii uu gobolada u magacaabay waxa uu ku yiri hadduun goob cibaado iyo mid kaniisatoona taariikhiyahankii reer Dimashq ee Ibn Kathir ayaa isaga oo ka waramay sida ay qarniyadaas colaadaha darani socdeen haddana muslimiinta iyo kristaanku marar badan nabad ay ku wada noolaayeen waxa uu tusaale u soo qaatay waqti soo maray masaajidkii weynaa ee jaamacul umaymiya oo ku yaalay dimashq waxa uu sheegay in markii ay muslimiintu qabsadeen sham iyo dimashq sanadkii 14-aad ee hijriyada oo ku baygneyd 636 dhalashadii ciise kadib in ay muslimiintu ogolaadeen in dadkii kristanka ahaa ee dhulka deganaa ay gacanta ku sii hayaan maamulka 14 kaniisadood waxa uu ibnu kathiir sheegay in xitaa ay dhacday in hal kaniisad loo qaybiyey laba qaybood oo qayb ahaan muslimiintu ku tukadaan qaybta kalena kristanku haystaan
halkaad naga maqlaysaan waa radio hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto oo aad dhegaysiyaal naga maqlaysaan waxaanu dhalin lahay subax wacan oo wanaagsan arrinka ugu badan ee ay dadku jannada ku gali doonaan waa qormada labaad iyo barnaamijkeena subax wanaagsan rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ayaa la weydiiyay arrinka ugu badan ee dadku jannada ku galiyaan markaas ayuu rasuulku waxa uu ku jawaabay akhlaaq wanaaga iyo alle ka cabsiga markale nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu inoo tilmaamay in adoomaha uu alle ugu jecel yahay kuwa dhaqanka wanaagsan rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa uu inoo sheegay in maalinta qiyaame ay akhlaaqda wanaagsani tahay tan ugu miisaanka culus acmaasha la miisaamayo dhammaan xadiisyadaasi waxayna tusayaan sida islaamku inoogu dhiirigeliyay akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ummaduhuna waxay ku dhisan yihiin akhlaaq haddii la waayana iyaguna waa baabee saxaabigii abu hurayra wuxuu yidhi rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ummadaydu jannadii wada gelayaan kii iska diida mooyaane waxaa la weydiiyey rasuulkii allow oo waa kuwo maka iska diidaya rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam waxa uu ugu jawaabay qofkii adeeca jannada ayuu gelaya qofkii caasi igu noqdaana waa uu iska diiday oo jannada ma gelayo والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسما يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى وبختم كتابك أرقى بشراك يا حافظة القرآن wariyalkaad nagala socotaan waa radio hargeysa waxaanu dhaleenahay subax wacan oo wanaagsan maxaa sabab u ah xanuunada nafsiga ee ka jiray qaaradda yurub ilaa haddana ka jira xarumaha xanuunada nafsiga ah ee qaaradda yurub ka soo shaacbaxay qarniyadii dhexe ilaa qarnigii 19aad iyo horraantii qarnigii 20aad waxaa sabab u ahaa aqoonta cilmiga caafimaadka oo liidatay xarumahan ayaa ugu horreynba ku bilaabmay khuraafaad iyo inay qeybka iyo maqanaha aan qofka iyo kooxitoona war u hayn ku faanaya inay og yihiin isla markaana ay wax ka sheegi karaan bulshooyinka yurub ayaa wakhtigaasi aaminsanaa in xanuunada maskaxda ee waalida ah ay sabab u yihiin sixir shaydaan iyo cadho alleh wakhtigaasina dadka saaxiriin inta lagu sheego waa lagu gubi jiray yurub inta badan xanuunada maadaama aanay aqoon baadhis ah oo sarreysa jirin waxaa lagu sheegi jiray inuu qofkaasi jindirdiray ama la sixray xarumaha lagu daaweeyaana waxay ahaayeen goobo lagu ciqaabo bukaanada waxay ahayd horumarka dhabta ah ee caafimaadka mid aan gebi ahaantiisaba jirin markii uu soo baxay kacaankii warshadaha waxa uu noqday mid sare u qaaday saami weynna ku lahaa xanuunada maskaxda ee nafsiga ah iyo kuwa isku booqo oo aada u batay kadib shaqooyinkii cuslaa iyo dakhliga yaraa ee adoonsiga ku salaysnaa ee waayahaasi jiray arrimahaasi ayaa sabeenada horseeday in yurub laga furo goobo badan oo cusub oo lagu sheegay in lagu daweynayo xanuunada maskaxda iyo dadka shayaadiintu dhibaateeyeen waxa kale oo soo baxay aragtiyo cusub oo cilmiga nafsiga ah kuwaasi oo ku dhisan kuna salaysan tijaabooyin cilmi ah dhinaca maraykanka waxaa kordhay xanuunada dhimirka kadib dagaalkii sokeeyey ee socday muddadii u dhexaysay 1861 ilaa 1865 dagaaladuna sida lagu yaqaano kuma koobna oo keliya dil iyo burbur laakiin waxay ka tagaan dad badan oo ay ku dhacaan xanuuno nafsaani ah oo ka soo gaadhay dagaaladaasi ay ka qayb galeen ama goobjoog ay u ahaayeen sidaas darteedna xukuumadda ayaa dagaalkii markii uu dhammaaday curisay goobo dhowr ah oo dadka qaba xanuunada maskaxda lagu daweeyo mid ka mid ah xarumahaasi ayaa laga dhisay magaalada ohio ee dalkaasi maraykanka dhismihiisa ayaa qaatay 6 sano iyadoo loo bixiyey markii dambena magaca atlantic asylum goobaha dunida ee weli aanu ka jirin horumar caafimaad waxaa jira kooxo weli ku shaqaysta in qof kasta oo loo geeyo uu yahay mid jingalay oo uu ka dhex hadlayo islamarkaana ciqaab iyo jirdil u geysta iyagoo ku doodaya inay waxa ay garaacayaan uu yahay jinka ee aanu ahayn qofka arrinka garaaciduna waa mid aanu rumaysan karin qofka caqliga iyo xikmadda leh waayo ma jirta sabab cilmi ah oo uu ku qancin karo qof kale ama uu daliil diiniya oo caddaynaya inuu yahay waxa uu garaacaya jin shaqo la-aanta guur la-aanta iyo nolosha adag dhammaantood waa kuwo horseeda xanuunada nafsiga ah oo waqtigan u baahan dhakhaatiir cilmigan aqoon sare u leh kacaankii faransiiska ee horseeday in dalkaasi uu u guuro nidaam boqortooyo dastuuri ah hogaamiyaashii u muuqday ee kacaanka hagayay waxaa ka mid ahaa haween guulaha ay soo hoyeen awgood ay qaarkood taariikhda dalka faransiiska bogog dahaba ka galeen haweenkaas waxaa ka mid ahayd maria guzi oo sidoo kalena loo yaqaanay olombe olombe oo dhalatay bishii shanaad 1748 jirkeedii ayay carmal noqotay kadib markii ay kala tageen
ahaayeen nin ay 16 jirkii isku guursadeen magaalada ay ka soo jeeday Eamon Taubman laakiin ay 2 sano oo kaliya wada joogeen waxay u wareegtay magaalada caasimadda ah ee Paris oo ay isku barteen dad maalqabeen ahaa oo aad uga caawiyay in ay riyadeedii dhinaca waxbarashada ka dhabayso waxbarashada kadib Olambe waxay isbarteen aqoonyahanno iyo suugaanyahanno ay ka mid ahaayeen Louis Sebastian iyo Marker kuwaas oo sabab u noqday in ay isu beddesho shakhsiyad caan ah gudaha Faransiiska sanadkii 1980 Olambe waxa ay bilowday qoraallo masraxiyadeed iyadoo si aad ah uga dareen celisay una dhaleeceysay adoonsiga xilligaasi ka jiray dalka Faransiiska kuna baaqaysay in la xoreeyo adoonta Afrikaanka oo loola dhaqmi jiray sida aadamaha isla waqtiyadaas waxay bilowday in ay difaacdo xuquuqda haweenka waxaana si aad ah u cambaareyn jirtay dhaqan xilligaasi ka jiray Faransiiska oo ahaa in hablaha qasab lagu guuriyo rag aanay iyagu dooran sidoo kale waxay aad uga hadli jirtay habdhaqankii ay bulshada ragu awoodda sare lahaayeen ee Faransiisku ku qaabili jiray haweenka dalka markii uu kacdoonkii Faransiisku qarxay Olambe waxay sii laba laabtay dadaalkeedii waxaanay markan dalbatay in la simo dhammaan aadamaha iyadoo aan loo eegin jinsiga iyo hantidooda iyo midabkooda toona markii uu soo baxay heerkii xuquuqda aadamaha iyo muwaadinka ee dalka Faransiiska ayaa ay sii laba laabtay ololaheeda si ay u muujiso in heerkaasi uu ka tagay xuquuqdii haweenka halku dhigiyada lagu xasuustana waxaa ka mid ahaa baaqeedii ay ku sheegi jirtay gabadhu sida muwaadiniinta ragga ah waxay xaq u leedahay in dil lagu xukumo iyo sidoo kale in ay hesho xuquuqda siyaasiga ah inkastoo Olambe ay dawladdii markaasi jirtay ka mamnuucday siyaasadda haddana kamay joogsan ee waxay sii waday halgankeedii siyaasadda waxaana ku guuleysatay in dadaaladeedu ay sabab u noqdaan in dawladdu ay arrimo badan haweenka u ogolaato waxaa ka mid ahaa in ay ogolaatay in haweenka iyo ragu isku saami ka helaan dhaxalka iyo in xaq ay u yeelato in ay dalban karto in ninkeedu uu furo iyo arrimo kale oo horteed aanay haweenka Faransiisku xaq u yeelan jirin laakiin taasi ma waa arrin muddo dheer bilowgay 1793 ayaa dawladda Faransiiska ee uu hoggaaminayay Napoleon ay mid mid u laashay dhammaan xuquuqdii ay hore haweenka ugu ogolaatay ee badankooda ay sababtooda lahayd Olambe waxa kale oo ay xukuumaddu mamnuucday ururadii iyo iskaashatooyinkii haweenka waxaana dumarka loo diiday in ay ka qayb galaan kulamada golaha wadaniga ah ee baarlamaanka iyo in ay isugu soo baxaan suuqyada waxaa la laalay dhammaan xuquuqdii haweenka waxaana si buuxda loo soo celiyay awooddii ninku ku lahaa qoyska iyo qaranka Faransiiska labadaba marka laga reebo xeerarkii la xidhiidhay furniinka xilliyadaasi waxay ku beegneen markii hoggaamiyihii lagu magacaabi jiray Maximilien uu ka mid ahaa dadkii ugu saameynta badnaa kacaankii Faransiisku uu hoggaaminayay guulihii sharci dejinta ee kacdoonka kadib lagu bedelay baarlamaanka waxa uu aad uga shaqeeyay sugitaankii xaqa codaynta ragga oo ahaa in nin kasta oo qaangaar ahi codkiisa siyaasadeed dhiiban karo taas oo aan markii hore jirin laakiin arrintaas oo uu ku guuleystay marnaba kumu darin in haweenku ay xaqaas helaan waana tii sababtay in kacaankii Faransiisku uu soo saaro xeerkii dumarka faquuqay ee la magac baxay xuquuqda ninka iyo muwaadinka Maximilien oo noqday xubin ka mid ah guddidii la baxday guddiga badqabka dadweynaha waxa uu qaaday olole natiijada ka dhalatay ee fogeynaysay dumarka inkastoo sidoo kale sameeyay dadaallo la aaminsan yahay in ay u gogol xaareen mabaadi'da dimuqraadiga ah ee dalka Faransiisku uu gaaray markii dambe ololayaasha Maximilien iyo guddida uu ka tirsanaa ayaa galaaftay Olambe iyada oo eersatay taageero la ogaa oo ay u haysay boqortooyadii dastuuriga ahayd ee Faransiiska iyo diidmadii adkayd ee ay kala hortimi habdhaqankii argagixinta ahaa ee nidaamka cusubi ku dhaqmayay gaar ahaan fogeyntii haweenka isla markaana joojin weyday in ay ku baaqdo xuquuqdii ay haweenka u raadinaysay ugu dambeyn haweeneydan waxaa lagu xiray amar ka soo baxay Maximilien muddo kadibna iyada oo xanuunsatay oo xaalkeedu uu aad u xun yahay ayaa la hor keenay maxkamadda xitaa qareen in ay hesho waa loo diiday maxkamaddaas ayaa Olambe ku xukuntay xukun dil ah kaas oo lagu fuliyay 3-dii bishii 1793 waxaana sidaasi ku noqotay gabadhii labaad ee kacaankii Faransiisku dil ku fuliyo waxaana ka horeeyay oo keliya Mareo Antonio oo boqoradii hore ee dalka ahayd Olambe maalintii la dilayay markii ay fuulaysay miiska qoorta lagaga jirayay waxa ay ku dhawaaqaysay ereyadii u dambeeyay oo ahaa muwaadiniintaydo dilkayga u aar guda Thank you.
faylasuufka ingiriiska ahaa ee Bertrand Russell ayaa yiri noloshu way gaaban tahay wayna ka qiimo badan tahay inaan ururino gifafka ay dad kale inaga galeen iyo in dadka la isku diro mar uu ka hadlayay in dadka khaladaadka ururiya ay waqti qiimo badan iskaga dayacaan halka dadka wax isku diraana ay yihiin dad qiimihii nolosha gabay Cabdimaalik ibn Marwan waxa uu yiri dadka waxa ugu wanaagsan qofka aan kibrin marka uu sareeyo wax afiya marka uu awoodo cadaalada sameeya marka uu xukunka hayo Jibran Khalil Jibran waxa uu isaguna yiri marka aad wax bixinayso waxa tahay qof naxariis badan laakin qofka aad wax siinayso kor ha u eegin si xishoodkiisa aanad u dareemin taas waa wax bixinta heerka ugu sareeya faylasuufkii Plato waxa uu yiri dagaalka qofku uu naftiisa la galo ayaa guusha ugu weyn ee aadamuhu gaaro ah naftu waxay ku jiraysaa wax kasta oo faa'iido ku leh arrimaha badan ayaa qofka nolosha jecelaysiya laakiin waxa ugu muhiimsan iyo diidilada baryaalka tirsan jaamacadda Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa ogaaday in laba koob oo bun ah oo maalin kasta la cabo ay yareeyeenayso khatarta ah in qofka uu ku dhaco cudurka dila oo nuugyada maskaxda ee Alzheimer cilmi baarayaasha oo daraasadan la kaashaday isbitaalka Donington Sacred oo hoostaga jaamacadda Halim ayaa shaaciyay natiijada daraasadan oo ay tijaabadeeda ka qaadeen 400 oo qof oo da'doodu u dhaxayso 15 jir ilaa 90 jir waxay ogaadeen in dadka maalin ti abba ugu yaraan laba koob oo bun ah boqolkiiba 17.6 in lagu arkay heerka proteinka beta amyloid ee maskaxdooda oo joogta heer aanay suurta gelinayn in xanuunka Alzheimer uu ku dhaco halka dadka bunka inta ka yar abba maalintii la ogaaday in boqolkiiba 72 kamid ahi ay kor u kaceen maadooyinka maskaxda ku keena xanuunkan Jim Walk oo ka tirsan isbitaalka jaamacadeed ee Halim ayaa markii hadlayay natiijada daraasadda waxa uu sheegay baarista u dambeysay ee ay sameeyeen in ay ku ogaadeen in laba koob oo bun ah oo maalin kasta la cabo ay boqolkiiba 76 yareynayso kaydka proteinta beta amyloid ee maskaxda ku jirta oo ah protein badnaashiyihiisu keenayo xanuunkan sida lagu sheegay warbixinta waxa hore u jiray cilmi baarisyo lagu ogaaday dadka bunka cabo in boqolkiiba 56 ay hoos u dhacdo cabsida laga qabo in uu ku dhaco xanuunka Alzheimer ee qofka maskax guurka ku keera hormadaas waxay u dambeysay barnaamijkeenii subax wanaagsan oo kala socoteen raadiyo Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa barnaamijkan dhageystayaal igala qayb galay Saleebaan Cali Xuseen waxaanu idinkaga tagaynaa dhanka maqalka suugaanta iyo codkii Allaah uu naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec iyo heesta halku dhageedu ahaa daraada Muxubay tan iyo kulanti dambe oo wacan sidaas iyo nabadgelyo Da-da-da-ma
ريدي
Oh, see ya there.